waxaan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah siyaasiyiinta axmaarada iyo warbaahintooda oo bilaabay olole xooggan oo ka dhala madaxweyne Cagjar, iyagoo oo ku eedaynaya inuu deegaanka Soomaalida madax bannaani u doonayo iyo inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay oo dagaalka uu Al-Shabaab kula jiro ay tahay bay yidhaahdeen filil uu sameeyey, eedeymo fara badan oo haatan ay u soo jeedinayaan. Haddaba waa maxay ujeedada ay axmaaradu ay u weerareyso Mustafa Cagjar ee haatan madaxweynaha ay ku haysato? Waxa kale oo aynu markaasi eegi doonaa ugu soo qaadanaynaa barnaamijka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo maanta soo hadlay qoraal bartiisa Facebook lasoo dhigay, iyo dadka qaar oo weli sheeke ka muujinaya sawirada lasoo dhigay. Qodobada iyo qodobo kale oo caalamiya ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhowaada. Waa hagaag aynu ku bilowno barnaamijka ee wafdi saraakiisha ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo saraakiisha heer federaal ee Itoobiya ayaa maanta booqasho ku tagay maamulka Koonfur Galbeed, waxaanay kulamo la yeesheen madaxweynaha Koonfur Galbeed Lefta Gareen iyo markaasi mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed. Waxaanay ka wada hadleen xaaladda amniga, gaar ahaan dagaalada ay Al-Shabaab ku soo qaadayso ama ay ku soo qaaday deegaanada xadka, iyo sidii layskaga kaashan lahaaba la yidhi in ay si wada jira ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Kulan dheer oo ay yeesheen kadib ayaa waxaa la sheegay in halkaasi is-afgarad ay ku gaadheen oo ay markaasi heshiisyo ku kala saxeixdeen. Dhinaca kale, ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa haatan soo bandhigaya maxaabiistii ugu badnayd ee ay ka qabteen kooxda Al-Shabaab ee soo weerartay gobolka Afdheer. Waxaana sheegeen inay weli ku daba jiraan oo kulba markaasi qaar ka tirsan ciidankii markaa Al-Shabaab ee soo weeraray oo kooxa kooxa ah kolba ay qabanayaan oo raxanraxan u socda bay yidhaahdeen. Sida oo kale dadka marka geljirayaasha ama dadka reemiiga ee marka deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna la sheegay inay doorkooga ka qaadanayaan oo ay markaa soo qabanayaan raxaraxan ama shanshan ama farafar kolba intii ay helaan, oo markaas ay ku tilmaameen inay tahay askartii Al-Shabaab markaasi haatan ay soo qabteen. Waa hagaag, dhinaca kale aynu tagno heer federaale, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo muddo bil ahaatan lala'aa xafiiskiisiina laga waayey oo markaasi la baafilayay ayaa haatan maanta waxaa lasoo dhigay bartiisa Facebooka isagoo markaa shirgudoominaya kulan ballaadhan oo markaa lagaga hadlayay dhaqaalaha guud ee Itoobiya iyo horumarka xagga dhaqaalaha sanadkii lasoo dhaafay ay gaadhay iyo wax soo saarka Itoobiya ay dhoofiso. Markaasi shirkaasi oo ahaa shir ballaadhan oo markaasi Ra'iisul Wasaaruhu uu hogaaminayo, sawiraan ayaana laga soo qaaday isagoo markaa shirkaasi gudoominaya. Haddaba sawiraantaasi lasoo qaaday ayaa haatan haddana dib muran u dhaliyey, waxaana qaar ka tirsan bulshadu haatan ay sheegayaan sawiraantan haatan lasoo dhigay bartiisa Facebook in ay yihiin sawiraan sannadkii hore la qaaday bay yidhaahdeen oo aanay ahayn mid maanta ah. Waxaana shaki weyn ka muujinayaan inaanu markaasi weli hadda dib ugu soo noqon xafiiskii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, xaaladiisana ay weli hadda calaamad su'aal saaran tahay bay leeyihiin. Arrinta xaaladda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa haatan cirka isku shareertay kadib markii uu shalay toolo ku dhawaaqay hogaamiyaha saameynta badan ee xisbiga OFC ka tirsan ee Jawaar Maxamed, oo markaa si kulul u cambaareeyay xukuumadda sheegayna in ay dab ku ciyaarayaan, oo markaa xaaladda uu ku sugayay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ay qarinayaan in dadka mugti haatan ka qariyaanna ay qalad tahay buu yidhi. Hadalladiisaasi oo markaa aada uga falceliyey oo markaasi keenay in ay markaa kacaan dadku oo dadka qaarkood ay markaasi dareengalo ah in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed laga takhalusayba markaa ama xaalad khatara uu haatan ku jiro, qaarkoodna ay baraha bulshada ku faafinayan waa la sumeeyey. Hadallo noocaas ayaa markiiba laisla soo galay kadib hadal haynta oo markaa xaaladda oo shalay tul cirka martay ilaa xalay ayaa markaa maanta lasoo dhigay qoraalkaasi bartiisa Facebooka. Weli haddana qaar ayaa aaminsan oo ay leeyihiin markaa weli shaki baa jira oo moogta Abiy Axmed muuqaalkiisa oo la arka mooyaane laguma qanci karo. Arrinka waxaa sii kuleynaya ah maadaama ay qowmiyadda axmaarada haatan farta lagu godayo oo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ay isku dhaceen dagaalo adag iyo moogta tallaabooyin adagna kooxdii faana oo ka qaaday, markaa tuun baa jira ay qowmiyaddii oromad qabtay isleeyihiin arrimaha laga takhalusayba markaasi Abiy Axmed
saa darteed buu jawhar u leeyahay baa la yidhi. Marka dad baad ku ciyaaraysaane ha qarinina ra-iisul wasaaraha. Aduu si kastaa ha ahaatee, weli haddaa muuqaal toos u hadlayo lama hayo ra-iisul wasaaruhu soo mu dhigin, laakiinse sawiraantaasi ayuunbaa facebookiisa la soo dhigay. Waxaan wixii kasoo kordhaweyn eegi doonaa. Dhinaca kale, siyaasiyiinta iyo warbaahinta ugu saamaynta badan qowmiyadda axmaarada ayaa haatan iyaguna ku soo kala jeediyey Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowladdeenka Soomaalida. qaybta moogta aadka ay ugu xidhan yihiin axmaaradu ee moogta warbaahintooda loo yaqaano Ethio 360 ama 360 loo yaqaano magacooga, ayaa waxa ay markaasi xalay toole sameeyeen dood xoogan oo markaa ay ku dhaliilayaan madaxweyne Mustafa Cagjar oo haatan ay eedeymo kulul u soo jeedinayaan, iyaga oo markaa eedeymaha ay ka biyadiideen ee haatan ay xoog ugu dhaliilayaan Mustafa Cagjar ay ka mid tahay saddex qodob ayaa afar qodob ugu muhiimsan. Midda koowaad waxa weeyaan waxa ay haatan diideen oo ay leeyihiin khudbadii uu ka jeediyey madaarka jigjiga markaasi markuu kasoo degayey maalintii uu kasoo noqday dagaalkii uu al-shabaab kula jiray. Khudbadaasi oo hadaladiisa ay ka mid ahayd haddii nala shiido xitaa lafahayaga waxaa laga helayaa dhuuxaba Soomaalinimo, oo xitaa dhiiggayaga waxaa loogu tegayaa Soomaalinimo, oo markaa Soomaalinimada ayaa nagu dheer oo aanu jecelnahay markuu lahaa. Qodobkaasi ayay haatan ay aad u dhaliilayaan ay leeyihiin timir laf baa ku jirta. Waxaanu haatan u sheegay bay leeyihiin Mustafa uu caddeeyey in uu Soomaaliya oo moogta iyo deegaanka Soomaalida uu doonayo inuu isku daro, sidoo kale deegaanka Soomaalida inuu gooyu doonaya bay leeyihiin. Qodobka labaad waxay sheegeen oo dhaliil xooggan ay kasoo jeediyeen calanka uu bedelay bay yidhaahdeen ee deegaanka Soomaalida uu sameeyey qaybta buluugga ah xidigtu ay ku sawiran tahay bay yidhaahdeen. Taasi waxay ka turjumaysaa inuu weli haddaa Mustafa ka go'an tahay inuu deegaanka Soomaalida uu ku daray bay leeyihiin markaasi Soomaaliya. Waxaa kale oo ay ku eedeynayaan in xubno ka tirsan ONLF uu haatan xil u dhiibay, oo markaasi jabhadii ONLF ee xorriyad doonka ayd buu leeyihiin ayaa qayb ka tirsan uu markaasi ku dhiibay oo wasiir iyo markaasi xil oo markaasi u magacaabay. Taasi oo caddeynaysa in deegaanka Soomaalida in la qaado oo ay goostaan markaasi ay mowqifka u tahay, maadaama xilay ONLF ay ahayd xorriyad u dirir sidayn ognahay. Ilaa iyo haatan mowqifkoogu ay yihiin markaasi in ay deegaanka Soomaalida xorriyad siiyaan. Sidaa darteed xubnaha haatan dowladdiisa ka tirsan ee uu magacaabay xilalka u dhiibay, taasi waxay caddeynaysaa bay ku leeyihiin in uu markaasi doonayaan in ay gooyaan deegaankii Soomaalida bay yidhaahdeen oo Soomaaliya ku daraan. Sida oo kale waxay ku dhaliilayaan Mustafa Cagjar leeyihiin wuxuu doonayaa inuu madax bannaani u raadiyo deegaanka Soomaalida. Qodobada kale waxay ku eedeynayaan sida oo kale in markaasi Al-Shabaab uu isagu xiriir la leeyahayba qoyskiisa qaar ka tirsan bay yidhaahdeen ayaa ku jira xubno moogta Al-Shabaab ku jira, oo moogta caruurtoodiina ay joogaan bay yidhaahdeen deegaankii Soomaaliya jajiga joogaan oo la garanayo, oo sidaa darteed xiriir buu la leeyahay bay markaasi ku dhaliilayaan halkaasina. Aduu si kastaa ha ahaatee waxa ay haatan sheegayaan markaasi oo ay yidhaahdeen axmaaradu waxa ay saluugtay geedi socodka siyaasadeed ee Mustafa Cagjar haatan ku wado ama ku guda jiro, waxayna u soo jeediyeen inuu degdeg ugu soo noqdo oo jawaab u soo diro, sidaa darteed maadaama ay rajo fiican ka qabaan weli haddaa inuu soo noqon karo bay leeyihiin. Xitaa qaar kale oo moogtay baraha bulshada waxaa jiray barimihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey ku baahinayay in markaasi weerarka uu ku qaaday markaasi Al-Shabaab Mustafa in ay tahay qorsho isagu iska samaystay, yacni hadallo noocaasay ku eedeynayaan. Aduu isku soo duub dhaliilahan haatan ay siyaasiyiinta iyo markaasi warbaahinta ugu waaweyn axmaaradu ay u soo jeedinayaan Mustafa Cagjar ayaa haatan dad badan aada uga biyadiideen, waxaanay tilmaameen in moogtahay deegaanka Soomaalidu iyo deegaan keliyatay axmaaradu ay nabad ugu nooshahay, ay kaga ganacsato, ay si xor ugu shaqaysato, taasina ay ka timid xorriyad ay dowladdeegaanku siisay. Sidaa darteed haatan axmaara inay dhaliisho oo arrimaha sii faragelisa dowladda deegaanka Soomaalida baa la leeyahay waa qalad, maadaama deegaanada kale Itoobiya oo dhan la ogayay baa la yidhi markaa in axmaarada lagu dhibo oo moogtay la weeraro oo deegaan walba lagu dilo, laakiin deegaanka Soomaalidu waa ka keliyatay nabad ugu nool yihiin.
saa darteed waxay dadka siyaasiyiinta soomaalidu aada uga biyadiideen qaar badan oo soo dhigay baraha bulshada iyo marata baraha kale ku kulantay bulshadu waxay aada u dhaliileen markaasi in axmaaro haatan inay mustafa cashar ay dhaliisho isagoo si kasta ugu wanaagsan oo markaa nabad iyo wada noolaansho fiican ay ka heleen deegaanka soomaalida in haddana ay dhaliilaan oo moogta ay doonayaan maamulkiisa inay kasii taliyaan si waxay tahay deegaan dee bahardaar looga taliyo oo kale ay u hadlaan inay markaas ergaasi gef tahay waxaana la sheegay markaa mustafa cashar uu yahay yacni madaxweyne dhexdhexaada oo moogtay ka dhigay deegaankii soomaalida mid xoriyad ah cid walba markaasi xor ay ugu noolaan karto oo sinaan leh marka haatan inay sidaa moogtay u dhaliilaan oo ugu gafaan ayaa haatan dad badan haatan ay ka biyadiideen oo runtiina ah wax laga biyadiidadii waayo dee maamulka u gaarka ah moogta dowladeyaanka soomaalida ama mustafa cashar maamulkiisa in ba iyo ta iyo ja logu yeeriyay waa qalad yacni oo moogta maamulkiisa iyo arrimihiisa gudaha in loo daayo ayaa haboon laakiin dowladeegaan kale haddii ay amar siiso arrinkaasi waxay noqonaysaa markaasi meelka dhac weyn iyo markaasi isku horimaad ba bilaabmi kara bal sida ay u dhacdo wayn eegi doonaa barnaamijka intaas ugu dhegeytan iyo kulantiina dambe nabadgelyo.